da fayobi sama haka mado hare aya arakti da fayobi sama haka mado hare baraka disma yayi harka sada kadi mayi harka sama istir mayi harka wala gada shayi harka الله رب العالمين وحا مانتا ان كودنا ودو ودوين دورة او اسكو اهل كيلومتر دقمد عينبا وحا كرمير نقومي دي ماير كي مغالا دا ماير كوحيجين كي وسارة داولة قود رما والقودين يحي وحا ودوين كاسنا سفي عم بو سعودان قبي قبي مريان وحي مريان شاي قيود دن بيي هديلا دا وحن كرتشينينا انا نسلوغو في عانو شقينا سدوغو ناكسن نوغو شقينا inagoo eegayna danta iyo qarankaba shaqadooda ilaalinayna alxamdulillaah salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sallallahu calayhi wasalam maanta oo aynu joogno degmadii caynaba caasimada gobolka saraar halkan waxay nooga socota hawl ah waddo hal kilomitira oo dhowaanahanba ka socotay waxa weeyaan degmada caynaba wejigii koowaad ee waddada qaybtii koowaad waddadana waxay hal kilomitir waa laba qaybood qaybi waxay ku taalaa qaybtan waxa weeyaan maxkamadda iyo dhakhtarka wejigii koowaad insha allah waa gabagabo qaybta kalena insha allah aroorta inoo bilaabi doontaa waxa maanta sida hawshu socoto kormeer yaroo gaaban noogu yimi maayirkii degmada maayir ku-xigeenkii aniga oo ah district engineerkii oo oversea gareynaya ama kormeeraya hawsha sida ay u socoto waxa weeyaan hawsha si fiican bay noogu socotaa si habsami le bay u socotaa waa gabagabo insha allah رحمان الحين مانتا وحن شوقنا هاوش يو مال هاوش كسعوتو قيبتي وضدا جي بي ال جيغا مركا قيبتي برغا مانتا غبا غبا كدو رنتي وحن سدا ماير كشغي وحن مهد علينا دمان اد كاستو سوره غليس هاوش او غو هرسو شركه غورا او غو هريسو ونو مهد علينا وحن كلا رنتي يدنا دونا انو بيرونو او مشروع اسغونا كانو كلا ودا او ودا وين هلبورها مغادا دحمرتا aan isagana bilownaa baanu ka doorada hoos ahaan diyaar u nahay waxaanu runtii u baahanahay in xagga daamurkii oo kale ciidi noqday in runtii naga taageero wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka inaanu niraahno hana naga soo caawiyo xagga daamurka waxaanu runtii u baahanahay gacan weyn laga siiyo si jidka burbursan ee dhexmara magaalada caynaba aanu u samayn lahayn ka doorada hoos ahaan qorshe weyn ugu jirtaa miisaaniyadeeda iyo sistemkeeda insha allah biidni illaahi kariim waanu dadajin doonaa haddii la ka dhigo marka waxaan wasiirka waxaan leenahay hawsha si mugi miisaan leh daamur honorood honorood doono
annagoo maamulkii dowladda hoose degmada caynaba waxaanu ku nimid booqasho gaaban mashruuca halkan ee wadada halka kilomitir ahayd ee labada meelood ahayd qayb xagga gobolka laga sameynayay iyo qayb halkan waxbarashada iyo maxkamadda laga sameynayay ayaan soo kormeeray. shaqada si wacan bay socotaa. shirkadda guure ayaa shaqada fulinaysay si wanaagsan bay u wadaa. aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa, waxaan kaloo u mahadcelinaynaa deeqolyahan GBLG-ga dowladda dhexe ee GBLG-ga noo suuragelisay ee sanadka nagu dartay, sanadkii dhowaan 2020-ka nagu dartay, ee wadadii koowaad ay tahay mashruuca qaybtiisii koowaad ay tahay wadada soconaysa. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladda dhexe noogu deeqday wadada GBLG-ga aanu ka dhisayno. insha allaahu waxaanu rajaynaynaa shaqadan inay si wanaagsan ku dhammaato, wixii dambena aanu markaa meelo kale aanu wax kaga qabanno ayaan rajaynaynaa. waxaan ugu dambeyn kaga baxayaa, aad iyo aad bay u mahadsan tahay shirkadda guure maadaama shaqadii waajibkii la rabay sideed uga soo baxday, inkastoo markii hore shaqadana waxa dubeer riday jayga oo la waayey iyo daamirka oo markii hore la waayey, daamirka Itoobiya xataa ka keenta. aad bay u mahadsan tahay. waxaan isleeyahay wixii loo diray wax ka badan ayay qabatay.